daawadayaasheena aad dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhawaada muuqaal cusub waxaa ku soo noolaa caruurnimo dhibaato badan oo aan maalin ka baxsanayn mushkilado iyo halisyo laakiin taasi kama hor istaagin in nafsadiisa uu abuuro magac ka ifaya caalamka rooga cagaaran isagu waa maestro xakiim zayash wiilka 26 jirka iyo kan dul heehaabaya samada xilyareedkii hore iyo midkan kadib markii katiibada Ajax Amsterdam uu ku hoggaamiyey guul iyo gaarista semifinalka koobka UEFA Champions League kadib maqnaasho 22 sano muuqaalkan waxaanu ku baran doonaa nolosha gaarka ee Xakiim Ziyech dhalashadiisii dhibta badnayd isticmaalkiisii mukhadiraadka waa kuma ninkii bedelay noloshiisa cilaaqada hooyadii sababta Marooko uga doortay Holland dhammaan intaasi iyo ka badan waxaan wada jir ugu baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsilada xaqiiqooyinka xidigaha oo aad iyo jeer aad uga barateen bartiina dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube si la mid ah caruurta muhaajiriinta ee Marooko ee ku nool waddanka Holland Xakiim Ziyech wuxuu nasabsadaa waalidiin Maroocan ah isagoo ku dhashay 19kii bishii Maars 1993kii magaalada Dordrecht ee dalka Holland wuxuu ku barbaaray qoys faqri ah iyo 8 walaale oo kale 4 wiil iyo 3 hablo aabihii waxa uu ahaa alxanle hooyadiina guri joogto Ziyech waxa uu ahaa mid cishqi daran u haya kubadda cagta yaraantiisii waxa uu ahaa mid waqtigiisa oo idil ku qaadan jiray la ciyaarista walaaladii sanadkiisii 8aad waxa uu isagu ku biiray naadiga Dordrecht wax waliba waxay ahaayeen sidii loogu talagalay ka hor canuga inta uusan la kulmin argagax sanadkiisii 9aad geerida waalidkii kadib dhibaato dheer uu ka maray xanuun waxaana Xakiim Ziyech u dhacdadaasi ka leeyahay markii aan soo hana qaaday aabahay waxa uu jiifay sariirta isagoo xanuuno la dhibaatoonayay taasi way baabiisayna saameysay in badan sanadahaasi bilowga ahaa ka hor inta aysan geeridu xadin oo ay ugu dhaaftay dhaawac si fudud aan looga bogsoon dhibaatada Ziyech kuma istaagin geerida aabihii sababo ku aadan faqriga iyo kuwa ku xiran oo xumaa labada walaal ayaa galay xabsi tuhuna tuuganimo halka hooyada iska dhaxayshay iyadoo inay ku qasban tahay xal u helidda nolosha qoyskeeda halka keliya ee iyagu u bannaanaa ama u furnaaya waxa uu ahaa caawimaadda qoysaska iyo kaalmada dadka aanaysan shaqo ee nidaamka adeega bulshada mararka qaarkii hooyada waxay qaban jirtay shaqooyin kala duwan si u daboosho baahida gaarka ee qoyskeeda ima Ziyech uma u adkeysan karaynin waxa ka dhacaya hareeradiisa wuxuu go'aansaday sanadkiisii 14aad inuu ku biiro akademiyadda naadiga Heerenveen isku daya inuu ka gudbo mushkiladda haysatay iyo ku raaxaysiga kubaddiisa uu jecel yahay laakiin ma awoodin hilmaanka dhammaan wixii uu soo maray isagoo u baxay cabidda sigaarka iyo isticmaalka mukhadiraadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya waxa uu dhex mushaaxay acmaasha dagaalka iyo dib u socodnimada dhibaato ahaan duruuftii uu soo maray iyo dhibaatooyin kale 2 sano kadib waxa uu ka tegay iskuulkii noloshiisa waa isrogtay caalamkiisa kubadeed ma aha in mid ku nidaamsana akademiyadda tababarkeeda waxaana mar waliba uu ahaa mid ku gadoodi jiray isla markaana mushkilado ku kicin jiray gudaha saaxiibadiisa iyo macalimiintiisa waana arrinka mas-uul inta maamulka ku riixday inay dhowr jeer ay ka ceyriyaan akademiyadda Ziyech waa uu sii waday waddadiisa aan toosnayn nolol ka fog dhammaantii uu ku riyoonayo waalidkii ama canuga nafsadiisa halkaasi waxaa ka soo muuqday shaqsi bedelay canugan soo hana qaadaya dhammaan kaasoo lagu magacaabo Caziz Dulfaqaar waxauna ahaa laacib hore oo waddanka Marooko u dhashay waa mid ka mid a kuwa farakutiriska ee Marooko caalami ka noqday horyaalka waddankaasi Holland waxa uu la kulmay laacibka waxaana uu dareemay muhiimadiisa isagoo go'aansaday inuu ka weeciyo noloshaasi liidatay Xakiim waxa uu ku qanciyay inuu ka fogaado waxyaabaha maanka dooriya iyo dagaalka waana uu soo farageliyay si ugu qanciyo mas-uuliyiinta Heerenveen ku celinta akademiyadda halka uu si toosa u tababaraya isaga bannaanka akademiyadda waxaana door weyn uu ku lahaa beddelka suluuggiisa liitay iyo kii halis
halista ahaa waxana xakiim dulfaqaar uu ka leeyahay waxa uu qabtay gacantayda wadada ayuu ii furay waana u ii buuxiyey booskii weynaa ee aabbahay nolosha uu ka banneeyey intaasi kadib xakiim zayaash si joogta ayuu ugu tababaran jiray akademiyadda Harrowfield waxauna isaga gudbay heerarka kala duwan ee kooxda sanadkiisii 19-aad wuxuu galay kulankiisii ugu horeeyey horyaalka Holland waxa uu ku bilowday bandhig cajiib ah iyo qaab wanaagsan inuu u soo muuqdo muddo laba xilliyareeda kadib bishii Agoosto sanadkii 2014-kii wuxuu soo qabtay indhaha naadiga Derby taasoo heshiis 4 sano la gashay xakiim waana xakiim la siiyey nambarka 19-aad ee naadiga wuxuu ka qayb galay 76 kulan kaasoo ku dhaliyay waqtigaasi 430 gool sidoo kale sanadkii 2016-kii laacibka ayaa iska arkay isagoo si xoogan u doondoonaya naadiyo dhowr ah oo qaarada duqda ka dhisan sida Inter Milan, Roma, Fenerbahce iyo Ajax Amsterdam waxaa sii socday wadahadallada ugu dambeynna maalin ka hor inta uusan suuqa xirmin ayuu ku biiray naadiga Ajax Amsterdam maanta waa mid ka mid ah xiddigaheeda ka ifaya Yurub Xakiim Ziyech waxaa loo arkaa inuu u ciyaari karay xulka qaranka waddanka Holland ama waddanka Morocco loo ogolaa waa uu soo ciyaaray xulka Holland ee ka yar 19-20 jirada halka mas'uuliyiinta Holland iyagu doonayeen inay ku qanciyaan xirashada fanaanada xulka oranjaha koowaad dadku idil waxay la yaabeen September 2015-kii doorashadiisa Morocco caalami ahaan kadib markii uu qaabilay Badou Zaki tababarihii xulka waqtigaasi Morocco tababarihii waqtigaasi ayaa ku qanciyay inuu xirto maaliyadda xulka qaranka waddanka Morocco waana go'aankii uu kula kulmay eedeyn ballaaran dhinaca saxaafadda iyo tiro xiddigaha kubadda cagta Holland kuwaasoo uu runtami weysay in Ziyech uu Holland ka fadhilo Morocco daraja ahaan xiddigii hore ee Holland Mark van Basten uu ku sifeeyay dabaal laakiin Ziyech waxaa soo idilma uusan xamilin waana uu ka hadlay dhacdada isagoo leh waxaan doortay inaan matalo Morocco anigoo ka jawaabaya naadinta qalbigayga iyo fulinta rabitaanka waalidkay waan ku faraxsanahay waana ku faanayaa go'aankayga uma dooran Morocco inay iga soo daaheen Holland u yaristeeda bal waxaan u doonay qalbigayga ayaa doonay taasi la tacaamulka warbaahinta waa xirfad uu faqri ka yahay Xakiim Ziyech wuxuu soo muuqday bilowgiisi bandhiga cajiibka ah naadiga Definite markii uu la soo muuqday hadal macnihiisu ahaa inuu doonayo inuu isaga tago kooxda sababo ku aadan kooxda oo aan munaasib ku ahayn rabitaankiisa iyo yegsigiisa waana waxa kiciyay carada jamaahiirta gaar ahaan isagoo kabtan ama hogaamiye u ahaa kooxda waana taasi ay sababtay in kabtannimadii kooxda laga qaado isla arrinkaasi ayaa ku qabsaday tababare Hervé Renard tababaraha xulka qaranka waddanka Morocco kaasoo laacibka ka saaray liiska xulka qaranka Morocco ee ku matalaya koobkii qaramada qaaradda Afrika ee Gabon sanadkii 2017 natiijaha waxyaabo badan oo isugu tagay cilaaqadooda oo xumaatay waana waxa kiciyay carada Xakiim Ziyech isagoo sheegay mar dambe inuusan u ciyaareynin Morocco inta uu Renard tababare yahay ka hor inta uusan ku guuleysan Fouzi Lakhdar guddoomiyihii jaamacadda boqortooyada Morocco inuu soo nooleeyo cilaaqada laacibka iyo tababaraha kadib kulan uu ugu sameeyey magaalada Amsterdam oo lagu dhameeyey in la laabo beejkii dagaalka iyo soo celinta laacibka xulka qaranka waa hubaal xiddiga Morocco inuu leeyahay asluub wanaagsan iyo qaab ciyaareed cajiib ah waana qaar ka mid a muxalliliinta iyo kuwa wax falanqeeya ay ku shabaheen in badan inuu u egyahay xiddiga Jarmalka Mascuud Ozel weliba asluubtiisa ciyaareed iyo aragti ahaan garoonka lagu daray hal arrin oo aan wanaagsanayn waana aragtida muuqaalkiisa jiraan eed oo daciifa laakiin aragtidaasi inkastoo laga dhiibtay haddana labadii xilliyareed ee lasoo dhaafay Ziyech aad buu soo wanaagsanaanayay in badan mustawihiisa jiraaneedna waxa uu ahaa mid kobcay marka la barbar dhigo kuwii hore gaar ahaan Ajax oo xilligan u dagaalamaysa tartamo kala duwan waxaanu aadaynaa laacibka uu kaga daydo rooga cagaaran isla markaana Ziyech uu ku cabiro mid uu hanuuniye u ah kubadda cagta mar uu ka hadlayo umuurtana waxa uu ka yidhi kuwaan ku daydo kubadda cagta waa laba laacib Ronaldinho iyo Zidane wax badan ayaan daawaday yaraantayda waan xasuustaa in maalin kasta muuqaaladoodan ka daawan jiray YouTube-ka maadaama hooyada Ziyech ay ahayd qofka kaliya garab istaagaya mustawaha qoyska iyo geerida aabihii waana waxa laba laabay jacaylkiisa uu hayo waa uu ku cabiraa waxa uu ku faano iyo saanadiisa awoodeed ictiraafkiisa garab istaageeda aan xadka lahayn laacibka ayaa ilaaliyay inay u raacdo munaasabadaha muhiimka
tusaale ahaan markii la soo bandhigay Ajax iyo kulamadiisa qaar abaalmarinada isaga lagu salimayo waxaana ugu weyneed abaalmarintii lacabka ugu fiican Holland xilli yareedkii hore waa uu ku adkaystay in hooyadii masraxa ay soo korto si loogu salimo abaalmarinta madaxa ayuu ka shumiyey kadibna waxa uu ku yiri waan ku faraxsanahay in hooyadii halkan soo xaadirto waana u hadiyeynayaa imaa hooyadu way awoodi weysay inay ceshato ilmadeeda bartamaha sacabka dadka soo xaadiray Xakiim Ziyech waxa uu aaminsan yahay diinta Islaamka cagsigeeda wararka laga qoray waxa uu aaminsan yahay ma jecla shaabadaha halka uu leeyahay shaqsiyad caatifadeed nisba ahaan waxa uu jecel yahay ciyaarista bilyaardiga iyo waqti fiican inuu la qaato qoyskiisa iyo saaxiibadii imaa noloshiisa lamaanaha waa mid qarsoon ilaa xadun laakiin waxaa la sheegay inuusan weli guursan balse xiriir uu la leeyahay gabar aan la kashifin garashadeeda dhinaca kale waxa uu keenay dhiirigelinta dhibaatadii soo maray xidigan caawinta kuwa kale ee dhibaataysan waana waxa uusan ka labalabayn inuu caawiyo hay-adaha khayriga iyo isbitaallo ku yaalla Morocco isagoo ka jawaabaya cid kasta oo fariin u dirta sidoo kale waxa uu dadaal ku bixiyey caawinta xidiga hore ee kubadda cagta balse xanuun uu haleelay sida Cabdilxaq Nuuri iyo Leon de Kogel kulankii ugu fiicnaa uu ciyaaro Xakiim Ziyech isaga iyo taageerayaashiisu waxay ku sheegaan kii lugta labaad ee koobka UEFA Champions League markaasoo ay ka hortageen kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaana kulankaasi uu ku cabiraa kii ugu fiicnaa intii uu ciyaaraya kubadda cagta kadib markii gool uu dhaliyey isla markaana bandhig cajiib ah uu ka sameeyey ciyaarta sidoo kale bandhiggiisa xilciyaareedkan waxaa loo saadaalinayaa inuu ku biiri doono marka uu dhammaado xilciyaareedkan mid ka mid a kooxaha waaweyn ee Yurub haddaba daawade kooxday baad is leedahay Xakiim waa u qalmaa inuu xirto maaliyaddeeda ogsoonowse in si kastoo hanti aad u leedahay ama awooddaadu ay gaarsiisan tahay inaadan ka weynaanaynin waalidkaaga Xakiim wuxuu na barayaa qaabka waalidka baari loogu noqdo haddaba ballanteennu waa inaan baari u noqonno waalidiinteenna magacaygu waa Cabduqaadir Qeyska.